بسم الله على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي دمان ملك سودني دافيد كجوكتا وحايد الله نبت قليد إن حريستي لا يدشينها هاتو ملك سو أدونك وغنو شهين إلا وحاوي دي سنين طبعا كان دنب وإلا يرقو إسبشل كديغ مركو مع المه سميناي وإلا هين قران كي سنو غشيغ كونا دارتي إنا كفا إيدي سنو إلهي وحاوي دي سنين إنت نصور دافتكو عبادة دولا أقبل إنو إلهي نغديغو dadaalka annaga la imaanay oo dadaalna macnaha juhud fara badan gelinay aqbalka ilaah inuu naga aqbala ilaah weydiisaneyna rabbul caalamiin inuu ilaah naga aqbala weydiisaneyna cibaadadeena walaalahayga qaaliga aho saa ognaha waxaan isku dhiirigelinaa mar walbaba labiska ciyaalka guryaha sidaan u hagaagsano sida maaragtay u qurxinay sida maaragtay cilaankii iyo waxyaabihii aan dhaxda ka galnay maruudeen iyo qashinkii waxyaabihii aan marsaneyno sida xalwaadka iyo macmacaanka qofna isku keen baraarujinaysaa way iska yartahay oona soo xasuusinayso way iska yartahay nimcada maalinta qiyaama ilaahay subxaana watacaala boqorkahay oo naga raali noogu dhaartay maalintan 10 maalmood waa ilaahay wuu ku dhaartay qof binu aadna markay dhaarato waa wax serious ah aw qaadanayna waxaan qaadanaynaa run ah maanta markaa tiraad ilaah baan ku dhaartay asaan isa ilmahaaga ka dhig xataa hadaa u dhaaranayst waa maxay ka taagan tahay meesha ugu dambeysa ilaah subxaanahu wa ta'ala boqorka hay wuu ku dhaartay hadaba maalmahan ka faa'iideysu ilaah dheedheel uguma dhaaranayo nimcada ku jirto ogyah wal fajr fajr kan ku dhaartay dhah ilaahay waliyaalin 10 maalmaha 10 waa maalmahan waa maalinta diintaada lagu kaamil yeelay oo ilaahay dhah diintiin waa idin kaamil yeelay nimcadeedan waa idin ku soo dejiyey islaamnimadiina waa idin kaga raali noqday ogaada hadaba walaalahayga qaaliga oo naftayda ogeysiinaya oon ka bilaabayaa ee maaragtay ku mashquulsan wax aan jirin iyo tiinaba ilaahay waxaan weydiisanaynaa rabbiga boqorka waan weydiisanaynaa inuu kuu ku baraarugo naga dhigo nimcada qur'aanka dhuuxo oo dhagaha u taago inuu ilaahay naga dhigo ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeen hore dembigeeni dambaba dhaafo walaalahayga qaaliga aho ولا شيء دي والله بالله وحير أتكتي كرتا أدون كان وحير أو إيزيا كتي كرتا المهان إيه مال كان إيه نلشان إيه حاج كان إيه وحنا دوا كتجي ساي مال كان ما نو وحك سوقيس أو وحالت ما ذم وحكلت أذهلينين كفا إيدي سمال إنت عادني كسو مردون تمتقانت هل ما نو وبرت ولا وخميستي صون بري صون كاجل إيماو وما نتو إله سبحانه وتعالى بغرك هسمد أسود دقاي nusleelka ilaahay soo degaa maqla jirtay waa maalinta uu soo degaa ilaahay weediisa rabbul caalamiinka wallahi haddaan ognahay maalmahan waxa ku jira nimco ku jirto qof qof shakhsi muu waqti muu heli lahayn qof kasta wuxuu ordi lahay inuu meel loo qafaristo oo ilaahay subxaana watacaala hay xuso waa maalmihiina la dhahay ilaahay weynidiisa sameeye takbiir iyo taxmiid liimaada waa maalmihiina la dhahay mataqaana ku mashquula dikriga ilaahay ku mashquula cibaadada ku mashquula dadka xasanaadka u sameynaysiin ku mashquula dadka dagaalsan ku mashquul wardiga ilaahay waa anaga dhanba khayr ka sameysta khayr badan sameysta waa maalintina la dhaah you know anagana wax kale ku mashquulnaa xalawiyaad fulaan matar ish fulaan hebel dharka heblaayo heblo heblay kale maxay ku labisan u samaanta aniga ku ku talooyo iyo ka sarayaan ya xeyo intaan waxas ku fikireen wallahi billahi maan gaab yaalanahay ahbaabi nafsadeedan ka bilaabaya wa rabbul izza walaalahayga qaaliga aku xiji aan baraarugno insha allah